بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يوم هاسنتهين يماشينا هذا يوت مادين هوي قام كتشو مقالة باي نبو ويميد صفر شقو موضوع هذا قوار استاني السان وحدة نحو ريقية براه بلشادة او تليها ايضا كبدة الصوماليات او ايدانية رئيس الوزراء الجمهورية فدرالك الصوماليانا كنتي دور نوع مركن كأيغبا وح أرقق حيقوه هاي وامدو كوبادو أنو جنرالك إيد مدى دالك ووصر هيانا إيتكس كأيضا كمركن مرنا من عنكرتو إن جنرال أما سركال سري أما سركال أما قف حل إيضا لوحو روا هذي انترو هل إيكا هذي وميديها أن كأيديو ماذا حدا قرنك إيد دالك ووصر هيسا تاسوا انتي ارن ان ادي اد ان وحو معي وانا عور دارانيو دمان ومدهيدا يعيدماد قالب كالسيدابة محادا وحنا قبطا معها تاس مركان كقدبو بدلا بادو حاوي او اد ايو قدتو مادين انا اد ايو قواري سنتان اخرين تان انك وحو ورمو ميشا لغاها الليو انا وحكا دقن ميشو وميل لول ير oo door general ee degan yihiin dhul ka dambeeya meel ka sii dambeysa wey meesha generaladu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya annagoo aada iyo aada ugu bogaadinayna waxaynu u badan yihiin kulli jaranno shaqo badan soo qabtay dalkaana kasoo shaqeeyey mudnaana in la siiyo abaalmarintaas iyo hooy maadaama ay in badan dalkan usoo shaqeeyeen oo dhulkaas loogu deeqay amar madaxweyne in ay ku noolaadaan dhulka hadda laga hadlayo oo laiga tusay kliibka adiga tusteen dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar waana bad xeeb waaye maana dhul dhul ahaan u ahaa ma ahayn dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa dhulka rasmiga waa dhul ku hor yaalay xeebta iyo safaaradda turkiga dhabarkeeda dambe meel u dhexeysa ku yaalla waa ogaanshaheyga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano horta dhulkaasoo dhul ciidan maahayn ciidan ma lahayn marka hore waxay ahayd dekadday ka tirsanayd dhul caadigu iska ahaa waa tii dhulkii dekadda loo qeybiyey safaaradda imaaraadka iyo safaaradda turkiga qeybta safaaradda turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda soomaaliyeed hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyey lagana dhigay taliskii ciidanka badda soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano marina loo yaqaano oo aada wada garanaysaan oo degmada kaarana xafiiskii taliyaha iyo taliskii ciidanka badda soomaaliyeedna halkaas ayuu ka yaalaa asagoo guri 3 ilaa 4 dabaqa dhul weynna haysta ayuu ku yaalaa halkaas degan yahay taariikhda marka horta sidaas weye waa jiri jirtay waagii hore in qeybta safaaradda turkiga qeyb yaroo ka mid a ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin muxuu ahaa dhismaha weyn iyo muxuu ahaa hoyga taliska ciidanka badda soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen haddii maantay ay ujeedadu genuine tahay oo mid saxa ay tahay waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaallo marna ma garan maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo muxuu ahaa qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa jasiiro looga soo shubo xamurweyne shangaani meeshay isugu yimaadeen ahayd in la yiraahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa maba noqon karo talisna ma noqon karo meel looga soo garana male horena waxaa ka degan guryahaas jaranada ay degan yihiin ba ku yaala gadaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda turkiga ee dalkeena anigu markaan maskaxdeyda la tashtay aan arkay waxaan isleeyahay waxaanu ma waxyaabihii aan kasoo gudubnay wax inoo jeeyanaya ma waxaa ka dambeeya wax aynaan fahmi karin oo la rabo dalkeenu muddadan xasaasiga ah oo uu ku jiro doorashada
oo durashada loo dhaqaaqay oo waliba ayaamahan dambe sidaan idaacaday wax la soconay bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyo inay horumar la sameeyay in maartay aan muxuu aha uu ku soo noqonayso doorasho wax lagu wada kalsoonaan karo oo mucaarid iyo maxaaf bulshada la isku raacsanaa oo halkaas ku socotay ma yaa yani hayla yaamin hadaan raado ma waxa la raadinayaa waxyaabo kale oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato general ciidamada ka tirsan haduu hadlo in madaxda madaxweynaha jamhuuriyadda kor ka dambeeyo kama dambeeyo mana aaminsana inuu ka dambeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqeyn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya taasuna waa midda ididiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan anigu qeybta ka ahaa magacaabistii la magacaabay xilkii markaas ra-iisul wasaaraha iyo magacaabay taliyaha nabad sugidda oon ku qanacnay in aan dalka suu horey ugu socdo si madaxdu su aaminto uusan qofna kursiba la ii magacaabi intuu yar uusan ku dhigini meel kastoo kaloon ummadda uga shaqeyn karna aan uga shaqeyno annagoo ka shaqeynayna isu soo jiidista iyo isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqeynta madaxdeena dalka gaar ahaan labada xafiis ee dalka madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executive-ka ama fulintii dalka ugu sarreeyay waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska horkeeno iska hormaan mayaan soomaaliyana aqbali mayso caqliga wanaagsanna aqbali mayo madaxweynaha jamhuuriyadda aqbali mayo ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo qofkii taas ku fakarayo canuuftaada dib u liq dalkaan hore u soconayaa doorashu gelayaa ra-iisul wasaaruhu hawsha u hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey inuu ku garab siin doono gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto qofkii danay ka haysow ka bax wallaahi kuma qaado dalkaana ma qaado dibna u noqon mayno mana akhrisanayno ummadaanunu yeeli mayso ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa dalkaana wuxuu aadayaa doorasho wuxuu aadayaa waddadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda soomaali wax ugu qaban karana asagoo sharfan oo qiimeysan ha tartamo kii xildhibaan doonanaya kii xil ka sarreeya doonanaya kii muxuu ahaa waaba soo dhamaaday aqalkiisi la raadsanayay waa u hambalyeenaya hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyay jamhuuriyaddan ra-iisul wasaaruhu waa shaqsigii ugu sarreeyay executive-ka dalka aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada soomaaliya madaxda iyadu isqabsan mayso kana rajeyn mayno layskamaan horkeyni karo waxaan leenahay guushu waa wadajirkiina guushu waa dalkeena doorasho aada ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu wadadaas nagu duwo wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.